aasaaskii calanka Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelle la aasaasay oo 8 sano ay ka soo wareegtay inaan ummada Hirshabeelle aan iraado hambalyo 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 waxaan rabaa inaan ummad celiyo xildhibaanada federaalka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ka timiday Muqdisho ee safarka u soo galay weynaynta maalintan iyo inay la ciidaan dadkooda waxaan la wadaagsantiin Allaah idin sharfo sidoo kale intood waxaan u mahadcelinayaa fanaaniinta ka timiday gobollo kala duwan ee halkaan u timiday maanta inay weyneeyaan xafladan loogu dabaaldegayo sanad guurada 8aad sidoo kale dhalinyarada saameynta badan bulshada dhexdeeda ku leh waan u mahadcelinayaa ee waqtigooda iyagana soo geliyay inay maalintan weyneeyaan waxaan leeyahay kana waa mahadsantiin barbaarta gaashaaman ee suugaanta halkaan kala duwan iyaguna ku soo bandhigay dhammaan cid kasta ee tala ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsantahay si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabadan ka shaqeynayay ee xafladan qiimiga badan qabanqaabiyay ee habeenno badan u soo jeeday ee maalmo badan u taagnay waxaan leeyahay guddigaas waa mahadsantiin Allah aan idin sharfo dadkiin iyo dalkiin aad u adeegteen Allah idin sharfo aad u mahadsantiin runtii aasaaska Hirshabeelle wixii laga soo maray waad wada ogtihiin gudoomiye gobol aan ahay gobolka Shabeellada dhaxan gudoomiye gobolka ahay madaxweynuhu ku xeynkuna gudoomiye gobol uu ka ahay gobolka Hiiraan muddo 9 bilood ayaa loo fadhiyay aasaaskii iyo isku darkii labadaas gobol runtii waxa Ilaahay maadiisa in lagu guuleysto laguna midoobo calanka darkaysiin dastuurna uu yeeshay Ilaahay maadiis waayay maantana ummada Hirshabeelle labada gobol waxay ku midaysantaa calankaas cid kasta ee gacan ka geysatay waxaan leeyahay waa mahadsantahay runtii waqtiga ayaa noo diiday wax badan oo isdhihi lahayn annaga 3 qodob ayaan xoogga saarnay waa soo kooba qodobada 3 qodob ayaan xoogga saarnay waa amniga haddaan amni la helinna runtii wax badan lama qabteen sida dad badan oo mas'uuliyiin oo goobta ku sugan ay qireen dagaal aan lala galay nimanka qawaarij tahay deegaanno badan ummadan ku dhibaatay yahay inaan laga xoreeyay ilaahay ayaa maada iskale waan u mahadcelinayaa runtii bulsho weynta Hirshabeelle iyo dowladda dhexe guud ahaan dagaalka lagu qaaday nimankaas qawaarijta inta ku dhimatay Allah u naxariistaan leena inta ku dhaawacantana Allah caafiya ayaan leeyahay runtii deegaanadii ay ka tageen dhibaato badan ayaa ka muuqatay oo raadkoodii ku yilay nolosha aday tahay iyo aday tahay muxuu ahaay wixii ba adeegii bulshadu dhan way baabiyeen runtii dad ay dhibaateeyeen muddo dheer ayaan ugu tagnay waxaa dadaal badan loo galay sida dadkaas noloshooda iyo muxuu ahaay maskaxdooda wax looga bedeli lahaay alxamdulillaah ayaa maada iska leh waad arkayseen amnigu meesha hadda ka maraayo Hirshabeelle in 22 habeen iyo 22 maalmood ugu dhex socdo bulshada cid baaraysa ayna jirin oo kumanaan ay soo baxaan waxay ku cadeynaysaa cadowgu inuu jabay wax talaana oo ku lahayn deegaanada Hirshabeelle qaybo badan oo ka mid ah dadkuna inay maskaxda ka xuruubeen ayay ku cadeynaysaa xilliyada aan dib xoreynta ku jirnay oo sheegayo sanatarka deegaanada dadka jooga iyagoo ku jecelayna kuu soo bixi karin sababtuna waxay ahayd culays saaray eeday laakiin maanta waxa Ilaahay maadiisa inay sad arkayseen isugu soo baxayeen degmo kasta iyo deegaan kasta oo tagno iigoon kala herin runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro xasilintii deegaanadii la xoreeyay wax badan ayaa laga qabtay insha Allah galbeedka wabigana waa ku jeheysanahay waqti dhowna waxaa ka bilaaban doono howlgalkii si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiyo hadii Ilaahay raalli ka noqdo cadaaladda sidoo kale intood gudoomiye maxkamadda sare ayaa fadhiya goobta waan u mahadcelinayaa runtii garsoor lagu kala sooraan karo ayaa Hirshabeelle ka jiro asaana ugu mahadcelinayaa Allah ka sukow sidoo u soo dhisay guud ahaan degmo kasta oo Hirshabeelle ka midana garsoora ka jiro lagu kala sooraan karo waa ku amaana mudane gudoomiye aad u mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinayaa dadaalkaaga horumarinta ka socota Hirshabeelle runtii wax lagu faana waayay
كابياشي دقالها وحبادنا سو نقضوها ايو دالكا سوماليا مشروعو ويناي كفر مددا دولة اللعان دولة دي هورا اي دعاد إلا هادا انتو دحيسو مشروعو وين ومشروع سبون وبقلال مليانة وكفولا يا هرشبالة وحبادنا اينا دادكا كودية في دونان نلشودنا وحبادنا وكا او كسو كردي دونا هادايتا اي كبدبادينتي فتهادها اي مراركا غارو بي اللعان تو دعادو كايدنتي بيها oo dib loo isticmaali jiray wax badan oo ku soo kordhi doona ee muxuu ahaay mashruucaas weyn sidoo kale intood dalka Soomaaliya dhaqaale soo galay ee deeq bixiyayaashu keenan number 2 ay ka gashay Hirshabeelle waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay ee arrimaha bulshada wax badan laga qabtay haday caafimaad tahay haday wax barasho tahay haday biyo tahay iyo adeegga bulshada guud ahaan deegaanada Soomaarna wax badan ka qabsomay indhiinaad ku arkayseen wax la dhagax dhigaayo iyo wax la xirig jaraayo ayay ahaayeen runtu cid kasto gacan ka geysata waa maasantiin ayaan leeyahay maamul daadejinta sidoo kale intood degmooyinka laga dhisay golaha deegaanka waxaana naga go'an in la daadejiyo dawladda wanaaga dadka Hirshabeelana dad ay ugu soo doortaan ay hoggaamiyaan naga go'an sidoo kale intood dhowrki sano aan mas'uuliyadan anagu aan haynana waxaan ku dadaalnay xasilooni siyaasadeed runtii waa ku amaanayaa wadoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeellaba deegaanka siyaasadeed ay ka shaqeeyeen hal maalin haday tahay baarlamaan wadoon la doortay madaxweyne madaxweyne ku xigeen iyo guud ahaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle hal maalin khilaaf lagama maqal runtii waa ku amaanayaa wadoonka iyo baarlamaankaba dadalkaas ayaga u ahay qodob dhaxaada waxaan leeyahay waa maasantahay madan ugu duumi anaba dhihi rabay laakiin adna waa dhahatay waa maasantahay aan leeyahay gudoonkan oo maad celiyada runti deegaanka siyaasadeed ee laga shaqeeyay ee aad iyo aad u maasantiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan cid kasta ee weynaysay habeenkan qiimiga badan ee la aasaasay ay dastuurka calanka la aasaasay dawladda Hirshabeelle ay yeelatay dastuur cid kasta ee weynaysa meel walba ay ku sugan tahay runtii waxa la waa maadsan tahay mas'uuliyiinta dawlad goboleedyada oo soo hambaliyay habeenkan qiimiga badan waxa la waa maasantiin mas'uuliyiinta hore dalkan ka soo qabata mas'uuliyadda kala duwan ee soo hambalaysiigan waa u mahad celinayaa mas'uuliyiinta xilka haysto ee ayagana sidoo kale intood usoo hambalyeeyay ummadda Hirshabeelle waa maasantiin ayaan leeyahay.